السلام الله عليكم سود واد صاحبيال دعذا ان دونيو ان مانتا قصديده ايدي لو وداغو وخي كدحداي غوبلكا فلوريدا اي ودانكا امريكانكا وهينا سيغارا اوغ دحداي مغالدا جاكسونفيل غبدان هورتينا كموقتا وخا لوغ مغاعابا تريستان بايلي وانا 19 جير وهينا دغنيسي اكاديميه ذا باتريوت اوكيس اي ودانكا امريكانكا غبداني وهي اهيد غبر اسبورتس طبعا اسبورتس كا اي ااد وجعليد وهينا سيغارا وجعليد اسبورتس كا تاغيرانيمدا ما غرانيسا وخ ان ولا جيدو اسبورتس كا تاغيرانيمدا طبعا انت بدن كوخها اسبورتس كا وها جرا تاغيريال قاس اه او ايليهين كواس او خليدا قار سميا دقدقاقيو عجيب اه دقدقاقيداسي او اي كو تاغيريان كوخدودا بل سي كاستبا ها اهاتي مالين مالمها كميدا 9 كي مي صبح احد اه وها سو قعدي هويدا تريستين كدبنا قراعده ايي دياريساي هادبا يانانكا ايلوبيني وحي صبحداسي كو استيسنيد مالين تهويدا ادونكا هويدي مركي اي قراعدي دياريساي وحي ادي قولكا غبديدا تريستين كدبنا غبديدي ايي قولكي كويسي وحينا اومليساي ان خيلغااسي اي مسقوشا كو مقنتahay كدبنا مسقوشا ايي كرااديساي مسقوشي ايي كويسي غوريغا او دان ايي كرااديساي لكن غبديدي وا اي ويساي ولاياب halkee bay jirtaa gabadheedii dabcan gabadheedu ma aysan lahayn cadaw sidoo kale ma uusan jirin qof xilligaasi ay uga shakisaneed in gabadheedu ay gacantiisa ku maqantahay sidaa daraadeed waxa guriga hortiisa soo dhoobtay gabadha saaxiibadeed iyo dariska dhamaantoodna way isku yimaadeen waxayna isku dayayeen inay raadiyaan gabadhaas sawiradeeda ayayna baraha bulshada ku faafiyeen dabcan ehelka gabadha ayaa waxay la xiriireen booliska booliskuna markii ay imaadeen waxay ogaadeen in dadkan faraha badan ee dhamaantood isku dayaya inay gabadha raadiyaan laga yaabo in isku dhaxyacoodu uu sii baabeeyo cadeymaha kadibna booliisku dadkii ayay ku amreen inay joojiyaan waxayna dadka ku amreen inaysan mar dambe samayn karin wax la xiriira baaritaanka gabadhan laakiin arrintaasi beddelkeeda booliiska iyo dambi baarayaasha ayaa waxa ay bilaabeen baaritaan heer sare ah kaas oo ay ku baadi goobayaan gabadhii lagu magacaabay Tristan Bailey baaritaan xoogan ayayna dambi baarayaashu sameeyeen waxayna la kulmeen gabadha saaxiibadeed iyo wax walba oo ay macquul tahay in laga helo cadeyn cadeyntaasi oo muujinaysa halka ay gabadhaasi ku maqan tahay ugu dambeyn booliiska waxa u suurta gashay inay daawadaan muuqaalada ay duubtay kaamirad ku xirneed meel u dhow guriga Tristan kadibna muuqaaladii ayay daawadeen waxayna halkaasii ka heleen cadeyn weyn oo muhiim ah cadeyntaasina waxay ahayd in 15 daqiiqo oo habeenimo ay kaamiradu duubtay Tristan iyo mid ka mid ah saaxiibadeed oo xilligaasi wadada wada socday kadibna kaamirada ayay ka fogaadeen wayna ka qarsoomeen booliskana waxa u suurta gashay inay soo qabtaan qofkaasi ay kaamiradu duubtay asagoo la socda qofkaasina waxa uu ahaa wiilka lagu magacaabo Aiden Fuji xilligaasi way isla socdeen balse 3 saacadood kadib waxay isla kaamiradaasi duubtay arrin kale oo kadis ah taasoo aad u la yaab badan isla markaana noqon karta boonti weyn oo cadeymaha ka qayb qaadanaysa waxayna arrintaasi ahayd in kaamiradu ay duubtay Aiden oo kaligiis ah oo xilligaasi aysan la socon Tristan dabcan 3 saacadood ka hor way la socotay laakiin hadda lama socoto arintaas oo wax weyn muujinaysa arintaasina waxay Aiden ka dhigtay la tuhunsanaha koobaad ee kiiskan kadibna booliska ayaa waxay soo qabteen Aiden markii ay soo qabteen asagoo ku dhex jira gaariga booliska ayuu wuxuu galay sawir selfie ah kadibna sawirkii ayuu soo publish gareeyay waxa uuna ahaa sawirku midkan hortiina ka muuqda waxa uu ku soo qoray soo dhawaada dhalinyaro ma jiraa qof arkay Tristan mar dambe kadibna fiidiyow yar ayuu iska duubay wuxuuna fiidiyowgaas dhexdiisa ku sheegay in uu ku quslayo isla markaana uu ku kaftamayo gaariga booliska having fun in a f***ing cop car yep kadibna wuxuu bilaabay inuu ooyo ooyin ayuuna la dhacay asagoo ku qeylinaya aniga waxaa la ii xiray wax maala yacni ah waxaan ahay nin maskiin ah oo la dulminayo dabcan markaasi kadib waxay dambi baarayaashu mid mid ula kulmeen Aiden waalidiintiisa ehelkiisa iyo asxaabtiisa dadka ay la kulmeenna waxaa ka mid ahayd gabadha adeerkiis
taas oo booliska iyo dambi baarayaashaba u sheegtay in maalin maalmaha kamid ah Aiden uu u sheegay in maalin uu xabsiga uu aadi doono faldambiyeed aad u halis badan uu geysan doono. Si kastaba ha ahaatee, waxay dambi baarayaashu tageen guriga Aiden. Markii ay guriga tageen, qolkiisa ayay si gaar ah u beegsadeen. Markii ay qolkiisa tageen, waxay halkaas ku arkeen wax ay aad u la yaabeen. Waxay ku arkeen sawirrada shayaadiinta iyo waxyaabo kale oo aad u la yaab badan, sidoo kalena waxay arkeen sawirrada gabdho aad u fara badan, kuwaas oo ku dhaganaa derbiga qolkiisa. Qaar ka mid ah gabdhahaasi wuxuu wajigooda ku qoray calaamada X ama qalad. Dabcan lama garanayo waxa uu ula jeedo, laakiin dhanka kale marka laga fiiriyo waa arrin aad u cabsi iyo argagax badan. Laakiin intii dambi baarista lagu waday ayaa waxaa la weydiiyey su'aasha ah, maxay tahay sababta habeenkii xilli dambe aad u socotay? Marka ay muuqaalkaada kaamiradu duubtay, wuxuu yiri, waxaan guriga ka soo baxay 3 habeennimo ama 9 saac oo habeennimo, waxaana xilligaasi u socday timajaraha. 9 saac oo habeennimo iyo 30 daqiiqo ayaana ka soo laabtay guriga, ayaana ku soo laabtay. Arrintaas oo muujinaysa in hadalkiisu uu yahay been aan barxanayn, maxaa yeelay muuqaalka xilliga ay kaamiradu duubtay waa 1 habeennimo iyo 15 daqiiqo. Si kastaba ha ahaatee, 16 saacadood kadib markii la soo qabtay, ayaa mid ka mid ah dadka deegaanka, kaasoo isboortis ama jimicsi ku sameynayay xeebta, waa nooca isboortiska ah ee loo yaqaano orodka ama ruuclaynta, waxa uu arkay wax uu aad ula yaabay. Waxa uu arkay meydka gabar yar oo u muuqanaysa 12 jir, kaas oo lagu soo tuuray xeebta, kadibna aad ayuu u naxay. Markaas ayuu la soo xiriiray booliiska. Kadibna booliiska iyo dambi baarayaasha ayaa waxay tageen meeshii uu yaalay meydkaasi. Kadibna meydka ayay dambi baaris ku sameeyeen, waxayna ogaadeen in dhowr jeer midida la geliyay jirkiisa. Laakiin markii ay u sii fiirsadeen, waxay ogaadeen in gabadha aan loo geysan wax xadgudub dhanka jinsiga ah ama kufsi. Kadibna waxay u yeereen labadii waalid ee Tristan, bal si ay u ogaadaan ama ay u xaqiijiyaan in gabadhani ay tahay gabadhoodii ka maqnayd ama inaysan ahayn. Dabcan waxaa loo yeeray labadii waalid ee Tristan. Xilligaasna waxay labada waalid ee Tristan uga dhignayd ilbiriqsiyo aad u adag iyo mid ka mid a waqtiyadii ugu adkaa ee noloshooda soo mara, maxaa yeelay waxay rajo ka lahaayeen in gabadhooda ay heli doonaan. Waxayna hadda ka fikirayaan talow meydka aad arki doontaan ma gabadhiinna ayay noqon doontaa mise gabar kale. Meeshii ayayna tageen waxayna ogaadeen in meydkani uu yahay gabadhoodii Tristan. Warkii ayaana aad u sii faafay, dadkii oo dhan ayaana la gaarsiiyey. Waxaana dadka la gaarsiiyey ka mid ahaa dad fara badan oo gabadha raadinayay, kuwaas oo isku dayayay inay helaan wax caddayn ah oo muujinaya halka ay gabadhu ku maqan tahay. Dadkiina waxay ogaadeen in gabadhii ay dhimatay. Arrintaasina waxay ahayd naxdin weyn saaxiibayaal. Mar kale haddii aan ku laabanno masraxa faldembiyeedka, booliiska iyo dambi baarayaashu waxay xeebta ka raadiyeen wax kasta oo caddayn ah oo muujinaya qaabka gabadhan loo dilay iyo wax kasta oo muujinaya dilaagii gabadhaani dilay. Waxayna filayeen in halkaasi ay ka heli doonaan caddaymo waaweyn oo ku filan. Koox khaasa oo baarayaal ah ayaana arrinta loo xil saaray, waxaana kooxdaasi ka mid ahaa rag quusayaal ah oo awood u leh inay tagaan badda gunteeda si halkaasi looga raadiyo wax uun badda gudaheeda lagu soo tuuray oo caddayn ah. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi wax caddayn ah waa ay ka waayeen. Ugu dambeyna waxay go'aan ku gaareen booliisku in Aiden loo gudbiyo xabsiga dhacdooyinka, halkaasna dambi baaris lagula sameeyo. Inkastoo markii horeba xabsiga dhacdooyinka dambi baaris looga sameynayay iyadoo la isticmaalayo aaladda Zoomka, laakiin hadda si toos ah ayaa loo geeyey xabsiga dhacdooyinka. Dhammaadkii bishaasi May, mid ka mid a dambi baarayaasha oo lahaa khibrad 10 sano oo dambi baaris ah ayaa waxa uu ku dhaartay inuu hubo in Aiden uu yahay dembiilaha. Si kastaba ha ahaatee, hadalkii ayaa sii batay, arrintuna baraha bulshada ayay aad ugu faaftay, dadka ayaana aragtiyadooda ka dhiibanayay. Dadka qaar waxay dhahayeen Tristan way mudneed in sidaasi loo dilo, waana in lasoo daayo Aiden. Dadka qaar waxay dhahayeen gabar yar oo maskiin ah ayaa la dilay, saaxiibadeed ayaana shirqool ku dilay. Dadka qaar waxay dhahayeen gabadha waxaa la kufsaday inta aan la dilin ka hor. Dabcan markaasi kadib,
dambi baarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan xaaladii hore ee Aiden, xaaladiisa nololeed, xaaladda dhanka dhaqaalaha ee qoyskiisa, iyo haddii ay jiraan wax uu sababi kara inuu noqdo gacan ku dhiigle. Waxayna ogaadeen inuu ka dhashay qoys ladan, isla markaana uu dhiganayay mid ka mid ah iskuulada ugu tayada badan oo ay dhigtaan caruurta dadka ladan, maadaama aan lahayn wax cadeymo ah oo muujinaya inuu si dhaba asagu u yahay dilaaga, balse waxaa laga dhigay la tuunsane ku jira darajada koowaad ee eedeynta. Sidaa daraaddeed waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, kaas oo aan lahayn wax shardi ah oo sii deyn ah inta ay da'diisu ka gaarayso 25 sano. Dembibaarayaashuna waxay caddeeyeen qalabka loo isticmaalay faldembiyeedka, maxaa yeelay markii ay meydka gabadha baaritaan ku sameeyeen waxay ogaadeen in 114 jeer midida la geliyey jirkeeda, ugu dambeyna mididu ay jabtay, lafaha madaxeeduna ay aad u jajaban yihiin. Mididaasna waxay ku sheegeen inay ahayd nuuca la isku laabi karo oo marna la xiri karo marna la furi karo. Mar kale ayayna dembibaarayaashu waxay la kulmeen gabadhii Aiden adeerkiis, waxayna gabadhu mar kale u sheegtay in hadda ka hor uu Aiden u sheegay inuu doonayo inuu qof dilo sabab la'aan, kaliya ay ka hayso inuu qof dilo 30 maalmood ee soo socda gudahooda. Sidii ayaana dhacday oo gabadhan waxay ku dhimatay isla 30 maalmood gudaheeda. Qolkiisii ayay mar kale ku laabteen, weli waxaa ku dhegan sawiradii gabdhaha oo qaarkood wejigooda lagu qoray calaamada X ama qalad. Sidoo kale waxaa qolkaasi ka buuxa sawirada astaamaha shayaadiinta iyo waxyaabo kale oo aan la garanayn oo aad u la yaab badan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda lama hayo caddayn dhab ah taas oo muujinaysa in Aiden uu yahay dilaaga. Sidoo kale qoyskii Tristan, waa qoyskii dhibanayaasha ahaa, waxay bilaabeen olole wacyigelin ah oo ay bulshada ku wacyigelinayaan, maxaa yeelay waxay dareemeen xanuunka maqnaanshiyaha gabadhooda, waxayna bulshada u sheegayeen in gabdhahooda ay ilaashadaan. Dadka qaar ayaa fariimo hanjabaad ah waxay u soo dirayeen qoyskan, waxay u hanjabayaan qoyskii dhibanayaasha ahaa, waxayna u sheegayeen inay u dili doonaan isla sidii gabadhooda loo dilay. Laakiinse booliiska ayaa si adag ula tacaamulay hanjabaadahaasi, fariin kastana dabagal ayay ku sameeyeen. Balse maalmo kadib arrin kadis ah ayaa dhacday, waa arrin la yaab leh. Booliiska ayaa soo qabtay qof kale, qofkaasina waxa uu ahaa Aiden hooyadiis, waxa ayna ku eedeynayeen in caddeymo badan ay tirtirtay. Haweeneydaas waxaa lagu magacaabayay Crystal Smith, waa la soo qabtay, waxaana lagu eedeeyey in maalintii dilka uu geystay wiilkeedu uu ku soo laabtay guriga, kadibna qolkiisa ay gashay, kadibna ay dhaqday dharkiisii, waa dharkiisii dhiigga lahaa ee faldembiyeedka uu ku soo geystay. Haddaba waxaad isweydiineysaa sidee ayay booliiska iyo dembibaarayaashu arrintaasi ku ogaadeen? Dabcan waxay daawadeen muuqaalada ay duubtay kaamarad ku xirneed guriga qoyskan, waxayna muuqaaladaasi muujinayaan in dharkiisa ay dhaqday, kadibna ay daaqadda istaagtay ayadoo eegaysa bal in qof uun uu soo daba socdo wiilkeeda iyo in kale. Sidoo kale maalintii dembibaarista lagula sameynayay wiilkeeda saldhigga booliiska, waxaa si ula kac ah qolka dembibaarista loogu cidleeyey Aiden iyo labadiisa waalid. Labadiisa waalid ayaana waxay u sheegayeen, gaar ahaan hooyadiis waxay ku dhahaysay, ha isbedelin wiilkaygiyow, hadalkaadana ha ka laabanin, waa inaad ku adkaysato, waa inaad ku adkaysato qisada aad u sheegtay dembibaarayaasha. Shakila'aan xilligaasi kuma aysan xisaabtamin sameecadaha iyo kaamarooyinka aadka u yaryar ee ku xiran qolka dembibaarista. Qisada ay ku dhiirigelinayeen inuu ku adkaystana waxay ahayd in habeenkaasi asaga iyo Tristan ay aadeen kaynta, ayagoo kaynta dhexdeeda joogana ay jirkiisa ka taabatay meel uusan jeclaysan, kadibna dharbaaxo uu ku dhuftay oo dhulka ay ku dhacday, kadibna uu ka tegay iyadoo dhulka taala. Laakiinse dembibaarayaashu waxay gabadha meydkeeda arkeen iyadoo dhinac dhinac u jeefta, $20 iyo taleefankeedana korka laga saaray, cajirkeeda ama qaybta sare ee lugteedana lagu sawiray emojiga ismaylka ama calaamada dhoola caddaynta. Xitaa haddii warkiisu uu run yahay, asaga ayaa ah dilaaga oo qisadu ay isku soo dhammaatay. Qisadiisuna ma aysan ahayn mid la rumaysan karo, laakiinse waxaa ka sii dabaalsan labadiisa waalid.
kuwaas oo malee awalkaasi u maleeynaayay wax la rumaysan karo balse intii dambi baarista lagu sameeyay ayaa dambi baaruhu wuxuu weydiiyay habeenkaasi ma waxaad wadatay surwaal jeenis ah wuxuu ku jawaabay haa laakiin hooyadiis ayaa soo booday waxayna tiri maya maya habeenkaasi ma uusan wadan surwaal jeenis ah sidoo kale gabadha adeerkiis oo mar walba ku marqaati furaysay ayaa waxay sheegtay in Aiden uu aad u jeclaa midiyaha nooca la kala furi karo yacni nooca la isku laabi karo ee marna la xiri karo marna la furi karo noocaas oo ahaa nuucii ay dambibaarayaashu uga shakisanaayeen in fal dambiyeedka lagu geystay waxyaabo badan ayaa jira oo muujinaya in asagu uu yahay dilaaga inkastoo ilaa iyo hadda aan lahayn caddayn toos ah oo muujinaysa inuu asagu yahay dilaaga intii uu xabsiga ku jiray waxaa xabsiga soo booqday in ka badan 250 qof kuwaasi oo caddaynayay ama sheegayay in Aiden uu yahay dilaaga waxay sheegayeen inay hubaan inuu yahay asagu dilaaga intii uu xabsiga ku jiray ayaa waxaa laga duubay muuqaal qarsoodi ah waana kan ee ila daawo What's going on? What are you doing? I see you on the What's going on? Why am I here? I just want to talk to my mom and dad. What's going on? Sida aad daawateen ba waxaan arkaynaa Aiden oo aad u cabsanaya aadna u walwalsan dhinacyada qolka xabsiga ayuu aad u eegayaa wuxuuna leeyahay shaydaan ayaa ruuxdiida qaadaya anigu maxaan halkan u joogaa waxaan doonayaa kaliya inaan la hadlo hooyaday waxaa loo geeyay dhaqtar nafsi ah laakiin dhaqtarkii nafsiga ahaa ayaa ku wareeray wuxuuna sheegay inuusan kala garanayn in ninkani uu waalan yahay iyo inuu jilayo laakiinse adigu haddii aad iska soo qaado inaad tahay dhaqtar nafsi ah muuqaalkii aad hadda soo daawatay ma wuxuu kuula muuqdaa inuu jilayo mise wuxuu kuula muuqdaa inuu si dhaba u waalan yahay oo xoogaa cillad farsamo oo dhanka maskaxdiisa ah ay jirto si kastaba ha ahaatee ilaa iyo hadda lama shaacin waxa ay maxkamaddu ku xukuntay hooyadiis laakiin Aiden waxaa lagu xukumay xabsi daa'in taas oo laga yaabo inuu isbeddelo xukunkaasi marka ay da'diisu gaarto 25 sano saaxiibayaal qisadeennu halkaas ayay ku egtahay ha iloobina inaad muuqaalka like saartaan sidoo kale channelka subscribe saara oo ku soo biira si muuqaaladeennu ay idin soo gaaraan waanigu ifiya oo idinkaga tegaya tan iyo kulanti dambe nabadiinu xaristu waa dhalad rabbi kugu dhacaasi qofka aad mar dhugataa qofka aad mar dhugataa soo nasiibku ma dhaxo qofka aad mar dhugataa qofka aad mar dhugataa soo nasiibku ma dhaxo